داوده كسر و شانل كيني سبورتيكا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه هلا مقالة دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالي وعلى وعلى صاحب بيال ملكس الدنيا دكات شوكتان كسر وادا مانتا يو ورق هو وين عيارها شانل كيني وحن سوق هذا دونا مانتا اخباراتك قدام بيع عيارها محال لغيري وحيابي حال دعي من ليفربول او لو وضح مبالين النقطين كوحدة دوني دو قفي عن محال لغيري ليفربول محال لغيري نكي قابنا اي ميسي اي حالي اوردن الا اي مانت اريلي الاقري بيقيا اوضوغو محال لغالي جيدا ان اريال الاقلاق صفا اوضوغو ما اوضوغو موري ارعابو وحانشري ولي وحان صوق هذا دونا عياري شالك دعي اي وحيابها لغالي يهي تاريخ اهان اي وحيابها اتك الله هذا الهيو او اي كتشرت ليفربول ولي وحان صوق هذا دونا ورك كليبس بعيارتوغا عاو والله والله فايستان دونا مانشستر يونايتد بوجبا يا مانت ملكي وغو ريس دي بوغو سو لابان كرايا لكن بلو يا سبوريس مورينيو في اس مع ويل كيسي هوري لامبارد با مانت اسكا هوري مانا يا وليبا عيارة كلو حيسان بدن ايانو سوق هذا دونا ورادا صاحب شانو كو حسبان نوسبسكا وغري سياد وهشو وقت كستا يا ساعد كستا معلومات كو قدن بي اي عيارة ها اوكي هو يا هاي بل ما تيو عياره ايانو سوق هذا دونا اي وحيابه لغل لي هاي حالي اي وحي دعي يا ادو حال لغو وضحن بلين يا او عمد لغو تورا يا ليفربول اني غوري يا امامد كو ماهرين ليفربول اي حال لقد كاي امامد وي ليفربول او ورا ليفربول واني دين اوغا هاي حال واحد تلادين محمد قادر كي محاكو دعي موغالك وانا غصو يرد داود اركيسين حالي يا مركي عيار ترمات واني اكسو سيجري يا هيا افريكا بوغتا سيبريس كيف هو تيل دي جري وحويان ملح وحلي كحمانيا ها هي ادوغ مكو اس دياريي اي عيارت ليفربول لماتي اي قدك دحو سو سي سربو اي و سو غلي ربو محل لايف كي اي عمدين دي كو تور ربو وحن اركي قدك انه تاغ تاغيا وار وحن رعود قدك مخو مرده كاغريديا وحويان ماركا تشتو ادنو وا لغا تشريا وحويان قدك اي عمامدي وي حلي مركابان يا لايف كي ماركي دب وحن او بدلين اسكا سو دوبو كدي ما تقانا غيرسكيسي وقتي يا أنا جوريا إدلا إنك أي والله يهمك وقتها يا ها أنا ما كيوحي لي محمد قدر محاكو ده عبد يا محونا كور كور يا كحل دوقو في على النقري ليه فول على سنك في كريم معنا دت كودم عنو حبين بيوت حالي شامبيون إسبين نقدان دت كل وح كم جرين حالة يجا لكن اللي فربولا يسكو حالي وحي له هاين وريك أود ما دحن كتري معنا ليهم يا خي محمد قدر كي محاكو ده عبد لا في كيس مسمير خوي محاكو ده أضغ يا خي أضغ محونا كور كور يا خي عبدو كلام الله مقنا ده يا خي حالي ليه فول ولول بدي قدشين أو يعني وخدك حتى وحلا ورجل يا خي مرضى يجري ذي قال يا أخي وافس نقد كنا بقولي معنا يا وح والله صعبيو وخدك سعوري ويا رق أفريقيا إلهي قد وما بدعين بان أم لين يا يا قالنا وكبر يا عمامد يا أخي عمامد عمامد لو بسقولي معنا أو عمامد تخدك حتى وفهم يا كور أضرب حلو يا عمامد يا أخي ولا الكيو مرضى يجري ذي يا أخي سأقول لها تزديت شنو قلعة عمامد يا أخي ولا الكيو محسن يقول كوري سكاش مسقين يا وكبر يا عمامد يا أخي وازقي مركد وازقريب حتى عمامد wuu garanayaa walxuu xataa yaa waa fahmin wuu garanayaa yaa way garanayaan odow markuu ila waray ciimaamad wax ka dambeeyso wax weeyaan madaxnu adoo ka joogtaa markay adigu idin leeyay ciimaamada yaa qay walaalkayga iyo ciimaamad markaas waa ku bariga bariga taagan tahay macna ciimaamad yaa way ka taagan tahay qadka xataa waa fahmaya markaa ana seriously ka tahay war ciimaamad qaba oo marada iga dhacay saawra liverpool way ku kuuriyan waxay leeyahay adigu maxaa ku dhacay sidii aan marada ku soo geliyay yaa yaa marka liverpool waxaan idin leeyahay hambalyaan idin leeyahay waxaan la hadlayaa qolyaha kale mucaaradka heer mucaarad ah waxaan idin sheegayaa iska tuura imaamadan nimankan waa championska dunida nimankan waqtigooda ku jiraan liverpool waa mataqaana liverpool waqtigeeda ba haysataa oo waxaan idin leeyahay liverpool waa arad baxday liverpool waa arad baxday wala liverpool waa arad baxday arad bixid mataqaana horta yaa waxa la qaaday champions league baa la qaaday arsenal kale tusaale muxuu sanad waa liverpool champions league bay ku soo guuleysteen koobkii super cup yurub bay ku guuleysteen koobkii kooxda duug waxa lagu guuleystay liverpool waa arad baxday yaa markuu arad baxday lagu leeyahay waxa weeyaan ciidahu mataqaana marka ciidaha la gaaro hooyoyinkii ilaahay uu naxariistay hooyoyinkiina ilaahay uu naxariistay waa nu soo dadaaleen yaa markaas baan hadda yaqay kuur kuurtamaynaya wariyaha hooyoyinkan ku dadaalno wariyahan u baari noqon adduun kan walu kala tago u jeediine 2020 ka hor laga gaaray wixii 2012 aan galnay 2020 baan soconaa adduunka isaga kala orod ka socdaba waqtigii waa ciimaamad beelay waqtigii waa wax weeyaan waa baraka beelay waa iska socda waqtigii marka hooyinkii waalidku wariyaha aan ku dadaalno aan ku jala galno adduunka isaga oo forfait lagu kala ordaa forfait isku qaadanayo adduunkan wallahi forfait baa ka socota iska jira marka wax weeyaan marka adduunka forfait lagu qaadanayo mar hadda caaqirada u shaqeysatay ciimaamad waa ha janada macnaha ma taqaan walwal ma qabtid marka adduunku waa dhamaanaya marka wax weeyaan hooyinka ku saxsatay marka hooyinkeena weyn arad bixin jireen marka la joogo ciidaha
oo surwaalka surwaalna la soo gada waxa weeyaan shaar lagu soo gada garna lagu soo gada bistool lagu soo gada markaas waxay dadku dhig jireen wariye walu arad bixi ciidan walu arad bixiye al dhig jiriya sasa lahay qirasiya qay hooyinkii ilaa qirasiyo waan ugu soo dadaalinaya ciidaha baa sad liirada muutay allah walu arad bixi sanadkaane warcid waa arad baxday warwaarkan waa arad bixiye baa liirada marka dhar lagu gado oo ciidda lagu cidaamado arad bax baa dhig jiray marka liverpool waa nin ma taqaana yaani ciidii hor la kurkuri jiray yaani ama halko shaar lagu dhaxgeli jiray macna marka ciidan ma taqaana surwaalkiisa suunkiisa surwaalkiisa fanaanadiisa bistooladiisa labado gacan ku qaad oo lacag ah iyo buskudkiisa marka qofka la siiyo warwaad arad baxday baa liirada sanadka marka liverpool waa arad baxday koob maqaadani qabi jireen waa in ka harnaan jireen hadda waxay noqdeen waa weynkay noqdeen oo waa ka nimankii koob arursanaya liverpool hadda waxay noqotay kooxdii labaad ingiriis taariikhda ku guuleysta koob kooxaha adduunka kadib kooxda manchester united horta waxaa la yiri ninko jabkiisa yaa may horta waxaa la yiri ninko farxadiisa waa ninko jabkiisa horta carada dadka waxaa saag aad u caraysa dadka reer manchester aad u caraysano ayagu waxa weeyaan baryan liverpool marka u saaratay iyagu aad buu caruurayaa manchester maxaa yeelay cadow tooyin baa ka dhacays labada kooxood lakin manchester waxay leedahay ma taqaanaa shal waxay soo gelisa manchester marteed ma taqaanaa toban sano ka hor markaa noqona bay yihahdeen kooxda ugu horreysa ingiriis ah oo ku guuleysta koobka waxa adduunka bay yihahdeen macnaas waxay garanaysaa ma taqaanaa markaan toban sano ka hor markaan koobkan qaadnay baa hadda caawa koobkan la raadin oo leh macnaa manchester waxay sii garaacayaan liverpool oo macnaa wala garaaco liverpool macnaa shal maxaa manchester waxay soo gashteen bartoodu toban sano ka hor mar kooxdii ugu horreysa ingiriis markaa noqonay koobka waxa adduunka qaada macnaas waxay ka dhigan tahay toban sano kahor koob aan qaadnay bay hadda u dabaaldegayaa waa macnaha marka liverpool marka waxay noqotay kooxdii labaad ingiriis taariikhda oo ku guuleysata koobka kooxaha adduunka ku guuleysta bay noqotayoo tan iyo manchester united oo sidaan samaysay sanadii 2008 marka nimanku canala waa curatay marka nimanku wax maqaadaanka ahaa wax qaad bay bilaabeen waa kaa waxay noqdeen kooxdii ingiriiska ugu horreysay taariikhda ee ku guuleysta saddex koob oo continentalka qaaradaha maxaa yeelay waxay qaadeen koobka champions league kadib waxay qaadeen super cupkii xale waxay qaadeen koobkii kooxaha adduunku taas waxay ka dhigan tahay in ay liverpool qaaday saddex koob oo weyn waana kooxdii ugu horreysay ingiriis taariikhda sidaan samaysay qaarba waxay loo soo boodayaan manchesterna war manchester premier league fk manchester premier league baa ugu jira waxaas lagama hadlayo waxaa laga hadlayaa koobka qaaradaha koobka weynka baa laga hadlayaa qaaradu way ka muhiimsan yihiin kuwa waddanka laga ciyaaro maxaa yeelay qaarada waxaa isugu yimaada wadamada kooxuhu ugu weyn baa isugu yimaada iyo kooxaha ugu weyn qaaradaha yurub baa isugu imaanaya iyo qaaradaha kale dunidu marka waa koob weyn marka koobka qaarada waa kooxdii ugu horreysa ingiriis ah ee saddex koob qaada waxa weeyaan sanadka ama xilli ciyaareedka marka liverpool waa arad baxday abow liverpool waa arad baxdayo wax aruuris bay hayaan sanadkan waa xilligii wax gadid baan xasuustay wallay saaki erega baan ku miisaamay liverpool markaan arkay liverpool shii incarnate liverpool shii habaarnayd markaan arkay ee koob la-aantu qaadi jirtay intaa meel u fadhiistay waxaan idhi maxaad maanta ku miisaami kartaa liverpool waxaan ku miisaamayaa liverpool way arad baxday dadka dharka loo gadi jiray yaqaana yaa hooyinkeenu saas bay nayolij cirka marka nalo gada saan lii jiray warwaa lagu arad bixiye yaa waa arad baxday sanadkaane wuu arad baxaye marka cidda waa arad baxday kuwii wax maqaadaanka ahaa wax qaadqaado way hayaan next ayay ku leeyihin macnaa liverpool afkay ka falayin macnaa way iska faani karaan waqtigooday ku jiraan next bay ku leeyihin oo ah maxaa xiga premier leaga iska tuur cumaamada liverpool yaa qay kuwa waqtigoodii ku jira maxaa laga qaban karayaa champions leaguean soo qaaday super cupkiaan soo qaaday koobka waxa adduunkaan soo qaaday next waxaa ii ah premier league baa iyaha lagu leeyahay alla muxuu waqtiga liverpool u cumaamadayaa runtiina waa koox awood oo qubad aanu caadi ahayn waxyaabaha kale xalay ciyaarihii waxaan arkayay nimankii barcelona ayanu badinaya waan arkayo odagii messi waa tii laga yaabay 10 sano lasoo dhaafay 9 sano kamid waa ninka dhalinaya kota gool iyo wax ka badan dhalay weyaan magic weyaan kabiir ah isagii messi maanta areyaal baa lacag safayo micnuhu marka messi arey laga dhigay ma ahan inuu messi ee raacay yahay maaha arin raacin ceeb ma ahno waa waxaas soomaalidu aad bay xoolo dhaqatay u yihiin iyo maxaa lahaa iyo beeraley u yihiine marka odagu marka arey laga dhigo u fahan micnaha god waa lagu leeyahay greats of all time waa lagu leeyahay maanta ninku waa laga yaabay mogtahay 10 sano lasoo dhaafay 9 sano kamid a konta gool la fardhinaya micnaha iyo wax ka badan marka sanad kamid sanadaas waxaa ku jira sanad uu dhaliyay 9 gool anu waa qayliyay markaa yaa waa waxan wax laga qaban karin 9 gool wax ma laga qaban karo kan waa nin gaaban oo innamaanu caadahayn marka barcelona shal waatay adkaatay guuleysatay waliba waxaan arkayay nimankii inter milan oo iyana guuleysanaya lukaku baa aad ugu cadareeyey manchester waxaan arkayay wacdareynaysa iyana garaacaysa kooxda lecity oo shalay ken ee gishku samaynaysa goolashii ay dhalisay lester loogu bedelay goolal kale waxyaabaha kale ee rikoriska ah inaan ilowma doonayo waxaa ku jira liverpool xalay laga bartay waxaa lagu leeyahay
laba koox oo baa taariikhda ingiriis koobkan ku guuleystay lagu gudsaday manchester ba ku guuleystay lagu sagaalkii laba football ba ku guuleystay mid ma ku sheega wax ma kaaga sheega wiilka leeyahay robertson ninkan in caadi ma aha wiilkan jaba waqti dheer buu soo maray yaan wiilkan uu soo jajabay laakiin maanta uu raaxaysanaya laba koox saddexdi wiilkan kooxda dunida united ba soo iibsatay laba koox lixdina heer koos buu laabtay kooxda hal laba koox toddoba liverpool ba soo iibsatay 8 milyan ku soo iibsatay warrinka man ninkana waalay 8 milyan la wayaa fiiri 8 milyan buu ahaa ninkan bal fiiri ninkana waalaya liverpool ba ku soo iibsatay laba koox toddobadii 8 milyan allah warrinka waa nin qatar badane laba koox 8 liverpool wuxuu ciyaaray finalka champions league laba koox 19kii wuxuu kula guuleystay champions league laba koox 19kii sidoo kale wuxuu kula guuleystay super cup laba koox 19kii sidoo kale wuxuu kula guuleystay koobka UEFA adduunka sidoo kale waxaa loo amaanaya farminio sanadka waa ninkii xalay waqti dambe hadana gool la leeyahay farminio lugaha manka goynayna xilli dambe ayuu dilay kooxdiisi brazil ka hay brazil ba brazil garna isku deegay sahmayay ya waxa uu leeyahay farminio sanad buu koob badan u arursaday june champions league buu ku guuleystay July wuxuu ku guuleystay koobka America, August wuxuu ku guuleystay Super Cup, December wuxuu ku guuleystay koobka UEFA adduunka. Waxaa inta kala siman gool haya Alisson Becker ba kala siman oo isaguna sidaas sameeyay. Sidoo kale waxaa jira laba gool hayuun ba jira taariikhda oo finalka Champions League iyo koobka UEFA adduunka aan gool looga dhalin sanad gudhihii. Yaani kooxda Champions League finalkiisa ciyaarta ee qaada, haddana waxay ciyaartaa finalka koobka UEFA adduunka bay aadaa inta badan badankoodu. Waxaa uu leeyahay marka waxaa jira laba gool haye oo taariikhda Champions League finalkiisa iyo koobka UEFA adduunka finalkiisa sanad gudi aan gool looga dhalin. Waa Julius Caesar 2012 markuu Inter la qaaday finalka Champions League gool laga dhalin finalkii. Hataa koobka UEFA adduunka finalkiisa gool laga dhalin. Sidoo kale Alisson Becker sidaa uu sameeyay xalay 2019kii final koobka UEFA adduunka gool laga dhalin, Champions League-na gool laga dhalin. Ogoon labada ninba waxay ahaayeen laba nin oo Brazilian ah. Marka inta waxaan ku koobayaa wax walba laga leeyahay ciyaarihii shalay iyo lacay aray xalay waliba hadaan ku daro ciyaaraha maanta dhacaya Ingiriiska ciyaar weyn ba jiri doonta laakiin Watford iyo Manchester United ba soo horaysay ciyaartoodu maanta Watford garoonkooda lagu ciyaaraya ninkii Paul Pogba ahaa ayaan arkayo diyaaradda wax ka raacayo safray muddo dheer buu ka maqnaa kooxda Manchester United Pogba muddo dheer ayuu Manchester ka maqnaa oo aanan u ciyaarin ugu dambeyntii maanta uu la safray ninka markii ugu dambeysay uu Manchester ciyaar u hayay kulankii hal halka gool Arsenal ay la ciyaarayeen bay ahayd waqti dheer ba ugu dambeysay markaa ninkaan inuu Manchester ciyaaro calaayo xal Pogba maanta ayuu dib ugu soo laabanaya kooxda Red Devils Watford la ciyaaraysa shanta galabnimo waa ciyaar aad u xiiso badan laakiin kulanka ugu adag wuxuu caawa soo galaysa soo galaya todoba fidnimo iyo barka waxaan u dhaxeeyaa Tottenham iyo kooxda Chelsea oo wala ciyaar ba meesha staala macalin ciyaartoogii hore iska hor imaanaya Lampard oo ciyaartay waxaan jiray Mourinho ayaa maanta macalin ciyaartoogii hore iska hor imaanaya Mourinho wuxuu leeyahay Lampard waa wiil aan jeclaa buu leeyahay laakiin maanta waxaan jeclaa inaan garaaco buu leeyahay yaa baanta inaan garaaco ayaan jeclahay buu leeyahay marka waa ciyaar aad u xiiso badan oo Lampard iyo ninkaaba iska hor imaanaya Hugo Lloris Lamela iyo Ben Davis ayaa inay maqnaadaan ciyaartan ay tabeel u leeyahay warnimo weyn baa ka maqnaanaya maanta yaa Hugo Lloris Brian buu maqnaaya xalla waxaan maleynayaa daaliban maleynayaa daal waa caafimaad qaba Tongai Ndombele ayaa xalkiisa la fiiri doona waa nin shub ah oo ciyaara oo Chelsea laba gool bay u baahan tahay maanta si ay 100 gool Premier League ugu dhaliso kooxda Tottenham yaani Chelsea way ceebaystaan Spurs Chelsea way ceebaystaan Tottenham oo laba gool bay u baahan tahay si 100 gool ay ugu dhaliyaan kooxdan Premier League ugu dhaliyaan ogowna Tottenham ayaa badi saddex kamid ah shantii ciyaar la soo dhaaf Premier League oo ay ka hor imaadeen Chelsea bariyaha macnuhu Chelsea baa la gaadgaada oo lagu baashaalaa dhan kale Jose Mourinho marna ma dhicin in guuldare ay ka soo gaarto koox uu hore u soo maamulay markuu gurigiisa kula ciyaarayo hore maanu dhicin Mourinho oo koox hore u soo tababaray intay ka hor timaado gurigiisa ku garacda maanu dhicin 12 ciyaarood buu badiyay ayaa hal baraj uu la galay dhan kale ogow Mourinho marna guuldare maanu soo gaarin kontii 4 ciyaar la soo dhaafay waa kontii 4 ciyaar la soo dhaafay Premier League markuu asagu goolka ku furitaanka kooxdiisa ay dhalisaa marna lagama badin kontii 4 ciyaarood 4 ciyaar buu badiyay lixna baraj buu galayo Dali Alli ayaa ah kooxnin Chelsea aad u jecelo 5 gool buu ka dhaliyay 4 ciyaar la soo dhaafay Premier League waliba Hansson Mein ayaa 12 gool ku leh 9 ciyaar la soo dhaafay uu guriga kooxdiisa ku ciyaar tartamada oo dhan oo 7 waa dhaliyay shanna waa uu caawiyay waa nin aad iyo aad u qatar badan ninkaa kolay waa kaayo ciyaaraha Ingiriiska maanta jira Chelsea waa todoba fiidnimo iyo barka waa kulankan isugu doona Watford iyo Manchester waa shanta galabnimo Manchester waxay doonaysaa in Chelsea ku soo dhaqaaqdo xaggeeda doonaysaa Real Madrid iyagu caawo Bilbao bay la ciyaarayaan saacadda 11:00 habeenimo wala Real Madrid iyo Barcelona waa adkaatay yaa iska jir hadda caawo isku kufto waa lagu yaabaa marka caawo 11:00 habeenimo Real iyo Bilbao bay ayaa ciyaarayo habeenka xilligaas marka lagu geeyo kulbo waa lagu gaadgaadaa Madrid ay iska jir yaa caawo waxay la ciyaarayaan Bilbao laakiin Madrid bariyaan way xoog badan tahay nimanku xumad bay leeyihiin ma xumaan
nimanku ciyaamadoodu lama haysan karo sidoo kale caawa talyaanigu AC Milan iyo Atalanta ba ciyaaraya waa waqti hore maanta labada durmi barka Milan iyo Atalanta ciyaari doonaan halka sidoo kale Napoli soo raayeen oo caawa ciyaari doonaan saacadu 12:00 habeenimo oo ruudhan intaas waxay ahaayeen ciyaarii shalay dhacay waxyaabii laga bartay hanbal iyo markaa Liverpool hadii aan ku darno wararka ugu waaweyn ciyaaraha iyo maanta oo aan kabta ka rentay ka dhignaa wuxuu leeyahay ciyaartoga hore Liverpool ciyaari jiray Dani Murphy wuxuu leeyahay waxa ay penalty xal la siiyay uu leeyahay maane laakiin taageerashku bad cagtu waxay leeyeen war maane iyo meesha waxaad u maleysay Premier League farkooda cadaalad darada ahaa ee markaas istuurta bariga hore lagu dhigay yaa VAR ku xalay waa ka diiday maane xilli dambiga hore loo dhigo ileen maane waxaa loo arkay inuu istuuray isagoo aan la taaban yaa ayuu is yara tuuray baa leeyahay marka waxay leeyeen tan ku barta leeyahay VAR-ka Premier League yaala Liverpool inuu asxaan falayo oo VAR-kan uu yahay kii saxnaa waxaa leeyahay ma VAR-ka Premier League idinku rigoorada Bentley ku dhigayood u maleysan baa leeyahay Liverpool inkastoo iyagu ay xalay koob ku qaadeen waxaan arkay Bishi waxa leeyahay 4 gool iyo gool ku adkaanayso 4 ku adkaanaysa Mbappe oo 2 gool laliyay Neymar oo gool laliyay iyo Mauro Icardi oo isaguna wacdareenaya aniga Icardi waa lagu qabsaday halka qaab wariya Duncan Ferguson muxuu rabaa shalay waxaan arkay Arteta iyo Ancelotti isugaya labadooda kooxood Everton iyo Arsenal shalay kulankii ugu dambeeyay waxaa la madax salaaminay macallimiinta ku milgaarka loo cimaamaday laakiin Duncan Ferguson wuu naga yaabsanayaa isbuucii dhawaa Moosakin ayuu tu beddel ku soo galiyay haddana beddel ku saaray taas oo la yaab noqod dad badan ka yaabisay canugii waa niyajabay intuu beddel ku soo galiyay buu beddel ku saaray mar labaad wuxuu yiri yaa waqtiga baan macna waxaan rabay uu leeyahay in aan waqtiga lumiyo inaan waqtiga lumiyo ayaa rabay uu leeyahay shalan muxuu sameeyay ma taqaanaa ciyaartooga Tosin oo uu ciyaara kooxda ee Turkiga ay intuu beddel ku soo galiyay haddana beddel ku saaray ciyaartoogu xataa waa carooday ciyaartoogu ma jecla in iyagoo beddel lagu soo galiyo beddel lagu saaro waxa uu maleeyay in la bahdilayo shalay macalinka waa naga yaabsanaya laba ciyaar xir ayuu sida sameynayaa baa uu leeyahay yaa toddobaadkii labaad xir ayuu sameynayaa ciyaartoogu beddel ku soo galiyay inuu beddel ku saaro xataa Ancelotti ciyaar daahoonay buu qosnay Duncan Ferguson Allah muxuu niyahayaa ninka wallahi saddexdiisa ciyaar uu kooxdan tababara waa wacdareeyay wuxuu garaacay Chelsea wuxuu barajada galay Manchester United iyo Arsenal marka ninka wuxuu kulay waqtiga lumiya aniga si aan ciyaartoga u kala bedelo Virgil van Dijk oo ka hadlay arintii Ballon d'Orku wuxuu leeyahay aad baan ugu nadiijabay buu leeyahay Ballon d'Orku in aan ugu laysiin buu leeyahay sanadkan maxaa yeelay buu leeyahay waxa ay ahayd markii ugu horeysay buu leeyahay aan niyadda gashatay buu leeyahay inaan ku guuleysan karo buu leeyahay Ballon d'Orku yaa Ballon d'Orku waxa ay idin sanad aan niyadda gashatay buu leeyahay ku guuleysan karo walibana waa niyajabay buu leeyahay in abaalmarintu lagaga qaatay buu leeyahay aniga wuxuu van Dijk wuxuu ku doodayaa Ballon d'Orki baa laga qaatay oo yacni waa niyajabsanahay mar uu ka hadlay inuu Messi la sheekaystay wuxuu yiri kaasan ebelba sheeko looga dhargeyn buru kaasan wada sheekaysi laga dhargeyn buulay sababtoo ah anuu Messi waan la sheekaystay xafladda waan kula sheekaystay laakiin midka wada sheekaysigiisa aan laga dhargeyn maxaa yeelay luqad ingiriisku in badan kuma hadli karo leeyahay marka hantiisa waa iska yara waxa weeyaan arin fiican walaalkay waa fiican hadan sanaan waa kala muslim buu leeyahay marka van Dijk wuxuu leeyahay aad baan ugu niyajabsanahay inaan Ballon d'Or ku laysiin ayuu leeyahay yaa laakiin Liverpool ciyaartoy kale u tar sanadkan waxay doonayaan inay abaalmarino badan urursadaan si sanad dambe ay markala u tartamaan war ayaa sheegay Man City inay doonayso bisha January inay kula tartanto Real Madrid ciyaartoyga lagu magacaabo Marquinhos January bay doonayaan Man City inay adkayso maadaama Madrid lagu aadiyo difaacooda is adkayaan bay doonayaan marka wararku waxay leeyihiin Man City waxay wararku leeyihiin inay Madrid kula tartamayso ciyaartoyga lagu magacaabo Marquinhos oo nin Brazil difaac ka ciyaara oo Guardiola baa doonaya Chelsea waxa la sheegay 120 milyan ee dulligtay Sancho oo ay doonaysaa inuu ku garaacdo kooxaha Manchester United iyo Liverpool marka Blue aad buu xiiseynaysaa ciyaartooga Sancho wiyaanu ka ilaabin caawa finalka superkaabuhu ayaa la ciyaaraya superkaabka talyaaniga caawa finalkiisa baa la ciyaarayaayo Lazio iyo kooxda kubadda cagta Juve ayaa caawis haya alla maxamed ciyaartala maalowid Lazio way garaacday Juventus ayaa Juventus waxay doonaysaa inay Lazio ka argudato bay doonaysaa marka Lazio wax weeyaan balaayo weeyaan Immobile iyo balaaya meesha ka buuxda caawa Ronaldo wuxuu doonayaa inuu kookas madax ku degsado ayuu doonayaa odagoo yaa oo Juve iyo Lazio waxay ciyaartooda soo gali doontaa saacadu markay caawa tahay 8:00 fidnimo oo ruudhin bay soo gali doontaayo waa kuwa Ronaldo iyo odagiini ma sarma joojiya caawa xilliga buu ciyaarayaaye Ronaldo baad qabtaan odagu iska daawada line up ku hadaan wax kaaga sheego ciyaarta caawa riyad bay ka dhacay Saudi Arabia lagu ciyaaraya wariye Saudi Arabia bariyan tartan weyn buu marti gelinaya caawa Saudi marka lagu ciyaar riyad hadana Atletico Madrid iyo Barcelona iyo Madrid baa waxay ku ciyaari doonaan iyo Valencia koobka Super Cup ka Spain hariyad bay ku ciyaari doonaan Janaayo 5-6-7 meelaha waa ka caawa Juve Shechny iyo Banuji iyo Delaid iyo Alexandro Ronaldo Dybala Higuain kuwa kale diyaarsaday halka koor iyo Immobile iyo Luis Alberto iyo Luilich iyo rakalo xiis rag culus ba halka jooga ninka la yiraahdo Alisson Becker wuxuu amaanayaa ciyaartooga Firmino wuxuu leeyahay Firmino kaliya gool laynoo ma ahno xitaa wuxuu nooyahay caawi buu leeyahay ninka aad baan umadiis wahi sakrin buu leeyahay Brazil ku amaanayaa Brazil ka kale dhan kale Valverde sababtoo aan u iibin karin fidaal waxa uu leeyahay 100% fidaal waa nin dhaliya fidaal caadi ma aanu idin sheegayba
ciyaartoyga qadka dhex Barcelona joogay qarkood gool ma dhaliyaan laakiin Fidal ninjib had weeyaan gool buu ku dhalnayaa Fidal maanta fasaxdan wax marbtiina iska baxa Barca haddii Fidal isku fasaxdan shaqo marbtiina hal idin garaaco sanadkaas meelaha waa la Champions League arbad ku haysan sawtanu waa sawta uu leeyahay falfardi aan u doonin Fidal uu lumiyo kooxa Inter baa doonay iyo kooxa kale Fidal ma doonin inuu ninka lumiyo wuxuu leeyahay Fidal waa ciyaartoy Barcelona ma doonin inuu iga tago ma ogtahay Fidal ninkan Fidal la yiraahdo waxa weeyaan ninka shan gool u leeyahay xilaaradkan liiga Barcelona weeyaan ma ogtahay waa ciyaartoyga afraad Barca ugu goolasha badan xilaaradka weeyaan marka laga tago MSG ya waa ciyaartoyga afraad ee Barca ugu goolasha badan weeyaan Fidal marka Fidal waa sawta in Barca fasaxay midan wal u leeyahay waa ninka wan dhaliya haddii fasaxdana ee shaqo marbtiina hal idin garaaco ugu dambeyntiina ninkii falfardi ayaa amaan ninkii gaabnaa ee Messi wuxuu ku tilmaamay inaad Messi haysto wuxuu yiri waa faa'iidada ugu weyn yaa faa'iido ugu weyn wayaan buuri in kooxdu ka mid ahaado Lionel Messi ugu dambeyntii ciyaarihii waa nagaa tamaanta nabadgelyo.